kulanti baan xiyaarta gacan furan ku soo dhawaada la joogina farxada ay inta ramadaan uu soo dhaw yahay kuwi waqtiga ilaahay gaarsiinana noqono insha allah ay rajaynaya aamin barnaamijkeena ayaan gudagelayna fiidiyowgii horeeyay ayaad aragteen saddex su'aal ayay ahayd hadaba saddexdii la dhawaan turay nambarkii soo baxay iyo guuleystaha ayaan ku bilaabayna fiidiyowga soo gaabinaya si markaas dadka xamaasada ay u wada gaarto aniga ku dhigay xamaasada sane hadaba ila daawada fiidiyowgii macna jawaabtoos la socdo guuleystaha intaan ugu gudagelin heeft joosma ka jeer doona waxaan soo gelinayaa insha Allah maalinta jawaabta ku xirno shuruudahana hay loobi جديد لحبقل لحدا يا شام yes sida u jeedin bar numberku wuxuu noqday 665 qof asibana muusan jirin isku deegina waa ku mahsantihiin marka xiga ayaad guuleysan doontiin insha Allah mar labaad ayaan duuri doonaa insha Allah maalinta axad ayaan duuri doonaa la dhugas insha Allah ama baqti nasiibka xigo ayaan soo gali doonaa insha Allah hadaba qofna kuma guuleysan laakiin isku deegina muhiim ayuu ahay waana ku mahsantihiin tartanka labaad ayaan u gudbayaa wuxuu ahay markaas inaan wareejiyo geedka la wareejinayo spinka ahay nambarka uu ku istaagay dad badan isku day dabcan commentiyada qaar waa ka arkay hadaba aan isla eegna marka nambarka wuxuu ku istaagay jawaabta wataas wuxuu ku guuleystay qofki doortay nambar 21 wakaas نمبر 20 يكون موجود على 20 يكون نمبر 20 يكون saw jeedin boqo ku istaagay 21 inta ku guuleysatay hanbaliyo inta aan ku guuleysan isku daydana waa ku maasan tiim isku daygeena hal qof ayaa ku cudur daaranaya oo ah inuu kaliya nambarka soo qoray laakiin sida tartanka uu yahay uusan soo qorin ma nambarka shaashada ka soo baxaya ma nambarkii oo spinkas aan wareejiya ma laadhuuga aan tuuraya arano xataa hadaan u sixilaa laadhuug saddex oo ahaayaan dhihi lahay laakiin sixitaan waan diida markaan waxa waa inaad si sax ah u socoto shuruudaha mar dambe ku mucilin doono video walba soo duubana wuxurdhac ahaan u sheegi doonaa laakiin detail uma geli doono adiga hadii aad rabto inaad guristo waa inaad si fiican u dhuuxdaa oo markaas ka bacdi aad raacdaa strategy lagu sheegayo ama tilmaamaha lagu tusayo hadaba guuleystii ku guuleystay 21 hanbaliyo isoo qabo insha Allah iga soo qabo Instagramkayga waxa uu gudbayaa hadaba midka saddexaad ee ah shaashada nambarkii ka soo baxay ma bilaaw ka soo baxay ma dhamaad ka soo baxay mise wuxuu ka soo baxay qaybtii dhexe hadaba aan isla aragno nambarkii aan ku qoray shaashada inta ka soo baxay oo walaalkeena arfa CCIFBB athlete waxaan rajaynayaa inaan idin dhiirigeliyo channelka channelkiini meel walba gaarsiin insha Allah nasiib wacan dheedheel loo dhismay waa loo dhigtooda stay mirror video-ga dambe tan kulmayno maalinta arbacada guuleystaha soo bandhigi doona insha Allah guuleystayaasha horena waa kala bixi doona isbuucan ragti dambe oo xiisan insha Allah shii stay peace stay mirror stay mirror waa aragteen guuleystaha ku guuleystay hambalyo waxaan u jeedaa hal qof inuu ku guuleystay marka waxaan leeyahay hambalyo isoo qabo walaal igala soo xariir halkaas shaashada sidaa u jeedeenba wuxuu ka soo baxay kombiyuutarka shaashada meesha ii yeelay korkeeda ayuu ka soo baxay waliba marka shaashada aan inta fiiriyaan ka soo jeesto kabacdi ayuu ka soo baxay markay macsalaamina gadaal aan u sikanayo lightka blueka ayuu ku aadanay soo marka hal qof ayaa asiibay hambalyo walaal waa rajayna insha Allah inta kalena inay ku guuleystaan inta sayr ku soo gabagabeynaya fiidiyowga insha Allah intii aan u diyaar garoobayno fiidiyowga labaad ee axad soo gali doono ee ah challenge-ga kaleeto qaybtiisa saddexaad challenge-gaas la socod wanaagsan hadaad u baahan tahay ramadaanka diet hadaad u baahan tahay inaad miisaankaada hoos u dhigto hadaad u baahan tahay mentally inaad ku motivate gareey hadaad u baahan tahay coach ahaan sharaf ay ii tahay inaad coach ku noqdo inaad wada shaqeyno sharaf ay ii tahay waxaan jeclahay guushaada sidaad u jeceshahay aniga guushayda wadajir baan guul ku gaareynaa insha Allah waxaan idin leeyahay stay mirror
موجود جلاح استيمر فيديو ضبطك واحد ضنه نبدأ